محمد علي حاجي أحمد محمد علي ديري وكمد هاو حلبان ندي هوري إيه قلاها ديغان كيد دقمدا بربرا وساكا غور هوري ورباهين تالا هادلي أيا وحاو سي أدق وغا هادلي حالة دكا تاغن بغالة بربرا إيه لحدي داه قيمة هالليد كور لو قاضي وحانو محمد علي ديري باق ودري حكومة دا سرع السومالي لانو مدحوينو كمد ياي إساقونا وقو باقي إن وحلقة قبتو حالة داسي سوا سوا قاطي تساليال بدن او قيمه هالايد كي بربرا هوس لوغو ديگه کرو كواسو اي كميدي هين سولر تي تدبادا ميگا واضا هيدا دلقا يسو تقا امراد كعربتو وكعاو يشعب كبربرا شونتي حالة دا لايد كا مقالة دا بربرا لايد كا واحنو قرويني دولة دي ايبسي هورتا عيد دي اونر كا هيدي كي ايبستي مركورة ما يدون با إسلام عامشي وعيدة لتعلاتي كي يبسي مساعدة يتقاني بيا الله يتكلقي يبسي رمتي تاسونا ولي دولة دونو ما يفتيمي الحكومة دن مدحوين المصبيحي حدي وكو عودي مدحوينه إن الله يتكا دولة دي كهرين سي يبسي مدحوينه وحنو هاي سنة صور تيري صور تي عرب كنو قد ديقية حكومة دي سا مدحلات كيسا كو باقني isna isaga iibiyay taas oo wadiisa ay ku baxday aan leedka ay dhacday inaan xitaa wacyi gelin aan la sameyn in la kordhinayo shirkada leedku aanay duruf sheegin iyadoo dadkan deegaankan berbera mudan ku nool markii horeba hantideedii loo dhacay oo iska maamulinayso iska isticmaalaysay runtii aan magaalada berbera durufo badan baa ku gadaamay duruufay xukuumadda horseed ka tahay oo madaxweyne Muuse Biixi garudeenka ka yahay ayaa ku gadaaman magaalada hadda adeegto wakaaladda biyaha ee Berbera waxaad arkaysaa shidaalka waxay ka iibsataa kaalmaha shidaalka ay ka iibsataa iyadoo haamiyi shidaalka ay Berbera ku yaalaan halka wakaaladda biyaha ee Hargeysa shidaalka haamaha looga iibiyo handling charge aan laga qaadin tagaski dawladana aan laga qaadin waxaan baan u aragnaa inanka wakaaladda biyaha Hargeysa lagu asturayo ay madaxweynaha isku beeliin inankana dacire isku beel noqdeen wakaaladda biyaha Berbera haysta inta kaliye ku kala fadilnaadeen waa intaas uu dadka reer Berbera leerka ka cabanayeen leerka hadii aanu ka cabanaynin komishanka korontada madaxweynuhu magacaabay madaxweynuhu wuxuu magacaabay inaan eebtirsiin saxdaan duruufta taale magaalada Berbera ee koronto cabashada deenan ka commissionka haysta madaxweynaha wali muu gaarsii fariinteedii waxa kale oo intaa ay raacdaa madaxweynuhu wuxuu soo magacaabay gobolka saaxiib soo magacaabay inay abtirsiin saxdeen dadkiibu cabri dadkiibu ku jeesjeesayayo maalin walba inay yar islaan magaalada oo duruuftan xagaaga iyo cimilada noocana la daala dhacaya ayuu xiraya runtii waxaan baan u aragnaa madaxweynaha dhalinyaradan isku biyeshii inuu soo magacaabayo in aanay duruufaha jiray ee rasmiga aanay u gudbin gobolka waxaan leeyahay waradii detlay lagu soo magacaabay dhalinyarada magaalada ee ku xirxiran gudoomiye faraaka qaad iska siida qof ku dhaca inuu mudaharaado anaa ka ballan qaadaya ma jiro mudaharaadkan way jeclin badan reer Berbera laakiin si kala cilmiyeysa baan u mudaharaadaynaayo aroortaanu ka bilaabaynaa salaadaha jimca ayaanu wax iska weydiinaynaa oo dadka muslimiinta muxsiniinta masaajidada ay ku tukanayaan ayaanu wax iskaga weydiin doonaa xaaladda magaalada culimadana taasaanu magan uga nahay adigana waxaan ku farraynaa oo aan kaa waliba si sharaf la kaaga codsanayna inaad dhalinyarada faraha ka qaado iyo hooyooyinka ku xidhan oo iska soo deyso waa xaasilay waa dhalinyaro awalba bilaa camal bay magaalada ku joogeen mar haddaanay magaalada kaa sheegan oo aanay koodha anaga reer Berbera oo si fiican ku soo dhaweeyeen adiguna qiime oo nin qiim la soo dii dhakhtarka Axmedow dhakhtarku dee damqasho gaar ah buu lahaa wax badan gudoomiye ka xisho oo iska siidaa dhalinyarada intaas magaca kugu filnaatay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh madaxweynaha fariintan u diray waxaan mudane madaxweyne shan sanadood oo ku wanaagsanaa oo ayaamo wanaagsanaa baad soo maray annana waxaad ogsoonaataa inaanu gelin shanta sanadood ku bedeli karayno oo farteedu ay hayso ilaahay waxaanu ka baryaynaa sidaa xisbiyada mucaaradka ugu jeesjeesayso in nooc walba aad jeceshay hadday ururada tahay iyo hadday doorashada madaxweynaha tahayba inay qabsoonto
مدن مدحونا لقولها سودووبا لقولها حضرك دونتا تيم كم مدحونا نمى هل كان لقى جسمي يسقوا عن وحباهين حضرك دونتا تذكر قوم مدحونا بيكو كراميين سيشرف لبيكو دورتين سيدانو كو دورنا واتجرنسا سيدانو دورتينا هدم ريب برين هاي ونلوجني سيدو كلام محمد علي ديره وحو باق ودري قدوميها قبل كساحل دكتر احمد محمد حاشي يساونا وقو باقي انو حرية دودو عليو قار كمي دار دلن يرادا مقالة دا بربرا ايو ولي باها وينك بربرا او ايو كب يديده قيمها الليل كور لو قاضي او حبسيقا بربرا لو تحابي بدا صاب كفرين تن قارسين يا وحي تاي بنا آدم عباشو لقوه رستاق كرايا مجرتو قف بنا آدم وحا وكو عبانيو حلم عب نغوت عباشدي inu qofka binaadanka wax tawdo xilmi ceeb noqoto waxaan leeyahay waradii de tolay lagu soo magacaabay dhalinyarada magaalada ee ku xirxiran gudoomiye faraaq qaad iska siida qof ku dhaca inuu mudaharaado ana ka balan qaadiyay ma jiro mudaharaadka way jecelin baad aanu reebi bra laakiin si kala cilmiyeysa baan u mudaharaadaynaayo aroortaanu ka bilaabaynaa salaadaha jimca ayaanu wax iska weydiinaynaa oo dadka muslimiinta muxsiniinta masaajidada ay ku tukanayaan ayaan wax iskaga weydiin doonaa xaaladda magaalada culimadana taasaanu magan uga nahay adigana waxaan ku farreynaa oo aan ka waliba si sharaf leh kaaga codsanayna inaad dhalinyarada faraaq ka qaado iyo hooyooyinka ku xidhan oo iska soo deyso waa xaaslay waa dhalinyaro awalba bilaacamal bay magaalada ku joogeen mar haddaanay magaalada kaa sheegan oo aanay koodha anaga reebi bare oo si fiican ku soo dhoweeyeen adiguna qiime oo nin qiyam la soodii dhakhtarka axmedow dhakhtarku deed damqasho gaar ah buu lahaa wax badan gudoomiye ka xisho uu iska siidaa dhalinyarada intaas magaca kugu filnaatay waxaanu doonaynaa unit price-ka ay soo rartay magaalada loogu deeqay soo saarto iyo habeenkii mashiinada shidaalka ee warshadu shido in la calculate gareeyo oo loo kala jaro ninka carabka ah inuu ugu deeqay wuxuu 0.19 ayaa qiimaha ku yaala haddaad website-kooda gasho shirkada Dubai Fund aan ka san ugu taala email baan u direynaa iyadana insha Allah aan gaarsiinayna in lagu takrifalay in awood dawladeed cid isticmaalaysa ay ummadan ku dulmaalayso hantidii lagu deeqay dadka xaaladan haysata hadii xisbiya mucaaridaba mudaharaada ayaa lagu saleynayo oo la leeyahay hadii dadku tabashadoodan ay raaciyaan buuqibaas la siiraadanaya oo dadku way cabanayaan xaaladdu way taagan tahay dalku waxa loo kala fidilay sida madaxweynaha lagu dhawi wadarkaysa wakaaladda biyaha Hargeysa sida shidaalka lagu naasnuujinayo ee lagu ilaalinayo in xilku ku asturnaado wakaaladda biyaha berbera ku taala shidaalka si suuq uga iibsanaysa inaan uga iibsano in haamaha ku yaala aanu maanlaabaan doonaynaayo daanu ku iibsino oo dadka deegaanka ee ummadan dhibaatooyinka xaaladda la nool xisbiyada mucaaridkana fariin baan u dirayaa kulay xaaladda ay barbar ku sugan tahay waa ku faraxsantii xasleedii ragii muuse dadkii muuse u codeeyay hadday cabanayaan way leeyahay mahdi lagu andi sheegnaa idinku intaa ka jilicsan oo sidii muuse uu noo baryayay noo baryaya ayaa iman doontaan idinku magaalada ugu dambeyntii xildhibaan maxamed cali dheere waxa uu baaq u diray culimada magaalada berbera isagoona ugu baaqay inay ka hadlaan baahiyaha lama dhaafaanka ah ee ka jira magaalada berbera kuwaas oo uu ka mid yahay laydhka qiimihiisa kor loo qaaday waxaana culimada ugu baaqay inaanay ka hadlin waxyaabaha dantooda oo kaliya la xidhiidhe ay ka hadlaan waxyaabaha danta guuda bartole insha allah waa maalin jimca ah culimada magaaladan fariin u diraya culimada magaalada ayaan fariin u diraya waxaanu ilaahay magan idinka nahay culimada magaalada ilaahay waxaanu magan idinka nahay salaada jimcaha ee Britoli in duruufta magaalada taala aa kaga hadashaan inaad dadka masaajidka aday 10 saf yihiin aday 100 saf yihiinba aa weydiisaan waa xaaladan ma qaadi karayna xaaladan ma qaadi karayna leedka magaalada berbera maalintii la wareejinayay madaxweyne ku xigeenka iyo ninka baarlamaanka imika jooga Cabdirasaaq Khaliif ee gudoomiyaha baarlamaanka ay anigu waxaan sharci baan ku murmin sharci baan isku haysin gudoomiyaha baarlamaanka isna fariintan u diray waxa weeyaan gudoomiyaha horta waa Ilaahay mahdi waa Ilaahay mahdi mar haddaad sharcigii aad salay toolay igu lahayd
ما معمولان قلها الديجان كي بربريين ليركا حير توني تريجا فرق دي سلبيه تطبعت ناد هو سواخر الدنيا اسمامك قبل دي دقمون وود شركة ليري شركة دار ليركا مقالة كوي على نيان هو سواخر إلى ما دي شرق جات شلي الدين ما تنا دادو وضيك تاي sidoo kale waxa iyaguna halkaasii ka hadlay xariir jaamac warsame iyo jamacada aadan sahal oo kamid ah ganacsatada magaalada berbere iyo dhalinyarada magaalada berbere iyaguna si weyn uga soo horjeestay qiimaha leerka ee magaalada berbere kor ay u qaaday shirkadda maamusha aniga ku hadlaya ee gudoomiyaha afka dhalinyarada ee awl bare ee gobolka saaxil ee sidaa wax dhibaan ku sheegay ظروفها كوكا دائما تجمد بالبلاء اما قبل الساحل وقار انا دا لقى قرصن كريم وحوي حكومه كوكا تاي يضو اي تاي قبل كي دقالها يضو كستم كيالو يضو هامي كيالان يضو وحويان هويدي اي سومال لان اي تاي حتى نوا ياندر وحويان الشديده lugu taadiyo wax weeye ay dawladdu siday doonto ay ka yeesho mar si leerka lagu kordhiyo mar dadka ee bulshada la xirxiro wax weeyaan aan dadkii cabirayay xayigooda aanay cabir karin oo hadli karin runtii waxaan leenahay dawladdu magaalada waxaan u aragnaa inay ka maarantay yalla berbera waana yimid doonta waqtigeedu fariintan dirayna waxa weeyaan u dirayno dhalinyarada digmada iyo gobolkaba waxaan leenahay hadla xurriyadina ku hadla cidii wax weeyaan idin tiraahaha hadlina xurdi qolka la dagaalamaysa dee wax weeyaan dhinac baan uga soo jeesanaynaa insha allahu tacaala layrkaana waan ku cabanaynaa baaq baan ka diraynaa mid dheer imtixaan baan ka diraynaa wad hadalka wax dhameeyey xildhibaanka anigu kamid kelmad baa ku darayaa waxaan kamid ahay ganacsadayaasha magaalada marka uu ganacs marka arrimaha adeega bulshada wax laga bedelo wuxuu dhammaan saameeyaa adeega bulshada wax la dhahaa sixir oo dhan le alaab wuxuu leeybiyo saabalo imika waxaan arkay saaka kiloogii kaluunka haaya berigii wiigii horashada doora naga siinaya saaka toban doorba siinaya sababtoo waxay ka dhigayeen maadaama leerkii lagu qaali kareeyeed oo talaagadii ay kaluunka ku kaydinayeen ay noqotay leerkii mu qaali noqda aan iska bixin karin kuka dukaankaas dee dayarta ahee biyaha biyaha حبيت بيا قيمه هذا وبدلها سببتنا ولا لا هدي أنا لا يركا وحلاقة قبل وأنا سيدام كوجها أنا وحلاقة بدلي وحنا نقول ده تمي دان يثبر برا مهادين عدة كيف هيدا أنا عالم مهادين أنا وحنا سويت كذا نين أرك على الرد ولا هو نقول سيرو بنت تريجي سي هدي أنا وكرا نرجع تاني نروح عليه محمد عبد الله سوفر ستي ستار تي في بربرا ذهب شيل walla chan qaaday isbeddelka tiknoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub abka dahabshiil waad kala soo tagi karto Play Store iyo App Store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kama gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed